aad baad u mahadsantahay wali maxamed makiman runtii maxaan ku raadaa warkaas waa war ee laga dareensan yahay ilaa sabtidii 7 bishan soo socday weeye marka dabcan waa la filayay mar walba inay arrintan oo kale ay dhici karto maxaa yeelay marka fadhiisaan ragga had markuu saayo waxaa dhacda inuu kolba tabartaado inta ay tahay aad ku tashato laba kan yidhaahdo xamaas ama guud ahaanba falastiiniyiinta waxaad moodaa inay isticmaaleen maamaadii ay rag tashaday dhul waa jiri karaa taa ka labadeed ay tashadeen ay go-aansadeen inay wax uun isku dayaan jawaab ah inay taariikh sameeyaan taariikh inay sameeyaan dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal taariikheed gacanqaadkii ugu cuslaa ee israa'iil ku dhaca marka laga soo tago 1973 oo masar ay sidanoo kale samaysay laakiin masar dowlad weyn oo awood leh ahayd waxaa kaloo caawinaysay dowladdii syria laakiin hadda jabhad go-doonsan aan dhaqaale helin oo aan dad iyo beri iyo xiliga dhulmina aan waxba uga imaanin waa mucjiso dagaal runtii tilaabada ay qaadeen waana arrin adduunkana ku noqotay surprise ama lama filaan waxayna tusi kartaa israa'iil waxay tustay israa'iil xanuunka iyo nabadgelyo darradu dhibka ay leedahay ayaa israa'iil la tusay runtiina waxaan rajaynayaa in israa'iil ay ogolaan doonto wadahadal iyo dowlad falastiin ay leedahay inay ku bedgelan doonto weerarka kadib baan rajaynayaa waayahay haajirow markii arrintaasi dhacday siyaabo badan baa looga hadlay wadamada reer galbeedku waxay taageereen israa'iil oo ay sheegeen in duulaan lagu qaaday dadkeedii la baabi'iyey wadamada dunida islaamkana qaarkoodna si liita bay u hadleen haba ugu horreeya imaaraadka oo cambaareeyey xamaas turkiga oo isagu arrintu dhexdhexaad ka noqday oo yidhi wadahadal arrintaa lagu soo dhammeeyo iyadoo turkiga lagu tuhmi jiray inuu yahay waddanka ugu tunka weyn ummadda islaamka qadiyadiisana caddeeya bal arrimahaasi maxaan ku micnayn karnaa horta marka hore xamaas iyo guud ahaan reer falastiin waxay ku jiraan dagaal xaq ah oo jihaad ah oo isdifaacid ah oo isxoreyn ah ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ana allaha calaa nasrihim laqadiir kuwii lala dagaalamay waxaa loo amray inay iyaguna dagaalamaan oo isdifaacaan sababtu waxay tahay waa la dulmiyey ilaahayna subxaanahu watacaala gargaarkiisa wuu awoodaa waxaan rajaynaynaa inay helaan mid ka weyn midka laga filanayo dowladaha islaamka iyo kuwa carbeed ballanqaadka ilaahay inay heli doonaan baan rajaynaynaa insha allahu tacaala taas waa mid ah midda kale imaaraadku awal masuul fure kuma tirsana ayuu ahaa marka imaaraadka taariikhdiisa waa naqaanaa waxaan kaloo naqaanaa taariikhdii dhowayd yeman iyo suudaan iyo meelo kale oo adduunka ka mida waxay ka sameeyeen iyo liibiya marka imaaraadka iyaga hadda intaas wax ka badan kasii dhihi maayo waana laga filayey wax kasta oo imaaraadka uu dhaho runtii waa laga filayey dhanka kale dowladaha islaamka runtii qaabka ay uga jawaab celiyeen waa qaab daciifnimo ah oo aada u hooseysa oo runtii waa meesha ugu hooseysa iimaanka wadaalika adcafu liimaan iimaanka meesha ugu hooseysa ayay u hadleen runtii waxaa badhaamayga wadamada reer yurub qeyb ka mid a sida netherland waxaa dhaamay wadanka la yidhaahdo venezuela madaxweynaha nicolas maduro madaxweynaha waqooyiga kuuriya kuwaasaaba dhaamayba madaxweynaha ruushka oo aad moodaba in kuwii muslimiinta ahaa ay ka cod dheeraayeen oo aada uga cod fiicnaayeen runtii lama filaynin sida hadda wadamada kale turkiga iyo sacuudiga ay jawaab uga bixiyeen lama filayn dhanka kale waxaad ogtahay marankii ka rabax inay xidhatay masar inay xidhatay ayaa maaragtay waxaa kaloo jirta masar inay sirdoonka masar ay dhaheen horey baan anagu u ogeyn weerarkan yuhuudda waan u sheegnay laakiin lagama ila yeelin oo wax lagu qoslo runtii maantana xadki waxay xidheen xadkii rabax si kastaba
ولكن نقول جعلنا نقرب تاجناي ونجعلنا وحنا لا نهاي ولا تهين في ابتقاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما هاوش العنا وهود العنا هل شبادها يبالها افتضا مروا البواب البنيدين مرنا النبض ميدان هاي سنة مروا البواب وحال إذن كنت الوامي يا رجل حسر مروا البواب وحال إذن كحيدنا بياء انقضاء يوحو البعض سلا درادين هذي حنون سنة يام هذا حنون سنة يسان يقول هو حنون سنة يام وهبك يوم حنق الله يتبعتها يلي بجري الدرادة وإذن الله أركان وحي لله يكرر شيئين منه وتكرر شيئين إنسان وشناء كل النورانا هنا حر يكون نورانا رجينا إن شاء الله تعالى مركز غير فلسطين وارد علينا ونقول صندوقنا بإذن الله الداري waye duqeymihi wali waa sii socdaan tan iyo maanta ilaa xalay ee dhimashada ee falastiniinta ilaa ee 500 bay kor u dhaaftay yuuda waa ee 1000 bay gaadhay aan mareykanka saan u jeednay wuxuu keenay ciidamo badan oo dhinaca badda maraakiibtiisa dagaalku soo diray iyo diyaarado isagoo sheegay inuu soo furan doono xoogno ku soo furan doono dadka laga haysto yuuda arintaas maxaan ka oran karnaa وريه لكن أن أرتو حال إذا دردر رجل بروب ووح رنتي لغما وحاوية دردر رجل بروب بأدينك ووضرا دول من سيئة ربنا إسرائيل والدولة حيوب لغو بسيء ومرايكا كي يرجل البيت كي حيوب بسيء وإستيب كمي ومرايكا كا لغونا طلق لأي السمينية على لغو قبطة ومنت لغو هايو باريكا تحي قاران ودبرا عربتا إيو إيران sida baradeed maraykanka deelama yaabayno inuu arintaas ku baaqo laakiin ciwaabta maraykanka mid u dhigantay inuu dabada muslimiinta laga helo ayaa loo baahnaa runtii oo iyagu qudhoodu ay hadalada hadalada la mid ah ay jeediyaan ficilaha isku dayaan aad buu ficilaan lahayd maraykanka runtii lama yaabin inuu sidaa u hanjabo adoodabta wadamo badan oo muslimiin ah ayuu soo lay oo aan maartay horay wax yar uga yiri ay soo jirin marka laakiin maanta waxaan rajaynayaa ilaa hadda dagaalku inuu balance yahay maalintii afraad ama haydinkii afraad buu marayaa waxa weyn waa balance awoodda cirka marka laga soo tago xagga dhimashada iyo xagga dhaawaca oo aad moodaa inay barbardhac ay tahay aad moodaa haddii uu dagaalku sii socdana waxaan rajaynayaa kulli Hamas dagaalka qorshe la'aan ku heli jirin marka way ku sii talagaleen inuu dagaalku daba dheeraan karo marka wax uu kulli kayd away haystaan baan filayaa ma wuxuu doonaa baale waayay aad ba maasan tahay Dr. Hajir aad ba maasan tahay aad ba maasan tahay